magaalada Hargeysa waxaa heshiis ku kala saxday shirkadda Caymiskeetakaf iyo ururka ku midoobay dhakhaatiirta caalamiga KPG ee xaruntoodu tahay waddankaasi Maleysiya. Waxaana munaasabadda heshiiskaasi lagu kala seexanay iyo furitaanka xafiiska KPG goobjoog ku ahaa wasiirka maalgashiga Soomaaliyan, mas-uuliyiin ka socday dhakhaatiirta caalamiga KPG iyo mas-uuliyiinta shirkadda Caymiskeetakaf. Intay munaasabadda socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Takaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaaji. Si Takaful ahaan iyo KPG Maleeshiyaan ugu tagnay, wayna soo dhaweeyeen, wayna casuumeen. Arrinta maantaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa weeyaan cusbitaalladaas oo ku yaalla dalka Maleeshiya, dalka Indoneesiya, dalka Bangaladesh iyo Australia. Afartaa waddanba oo kuwa ugu badan ee Maleeshiya ku leeyihiin, waxa aanu iclaaminaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan dadka degan mandaqadan Bariga Afrika ee ugu horreeyaan macaamiisha shirkadda Takaful in maanta laga bilaabo adeegyada hospitaaladaasi ay halkan ka heli doonaan fiisaha iyo nidaamka xafiiskayga muxuu ahaa xaruntiisa Hargeysa, dokumentka iyo waraaqaha la dhigi doono xafiisyada kale ee shirkaddu ku leedahay gobollada iyo waddamada in jaarka nahay. Adeegyada caafimaad oo dhammaystiran laga bilaabo adeega booqashada ama bukaan socodka iyo qalliinada ilaa heerka qalliinada kansarka iyo daweynta kansarka oo dhammaantood ay bixiyaan. Annagu Takaful ahaan mar walba waxaanu jecel lahay inaanu macaamiishayada usoo kordhino adeegyo cusub. Adeegyadana waxaa ka mid a in KPG Hospitalist Group ama Health Group, Healthcare Group ay ka mid noqdeen tiimamkaanu la shaqayn doono iyo hospitaaladan la shaqayn doono. Marka 26 hospitaal oo 4 waddan ku yaala ama 2 qaaradood, qaarada dunida ugu weyn ee Asia oo Maleeshiya xaruntu tahay iyo Australia intaba ay ka shaqeeyaan, waa adeeg u soo kordhay macaamiisha Takaful. Sidoo kale muwaadiniinta kale ee muxuu ahaa tagaya in laakiin macaamiisha ayada ahayn waan u fudaydinaynaa siday u tegi lahaayeen. Haddaba KPG maxay kaga duwan yihiin hospitaalada dibaddeenu la shaqeyno, wadanno badan oo kalean la shaqeynaa? Dhowr arrin bay kaga duwan yihiin. Waxyaalay kaga duwan yihiin waxaa ka mid a qofka baasaboor Soomaali sita loogama baahna fiise wuxuu ka qaadanayaa airportka, mushkiladii muxuu ahaa kama qabsanayso. Muwaadiniinta kale muxuu ahaa Somaliland, muwaadiniinta reer Soomaaliya, reer Jabuuti, reer Ethoobiya, reer Kenya iyo goobaha kale inu ka shaqeyno, waxaan u adeega aan ku heshiinay ee qodobada ka mid a in dadka airportka laga qaadi doono. Markay ka dhoofaan airportka laga qaadayaa, hospitaalka toos loo geynayaa, xanuunadoodii iyo waxay yihiin iyo dhakhtarka u baahan yihiin baa toos loogu hagaajinayaa. Way ka baxayaan hebelowi soo doon, taxi, airport baan ku lumay iyo wixii la mid ah. Qofka marka gacanta iyada uu soo galo, toos waxaan ugu wareejinaynaa oo ammaanada ah hospitaalka. Hospitaalkaasi markuu soo diro, annagay nagu soo wareejinayaan. Tusaale ahaan qofka Hargeysa ka baxaya, markuu annaga gacanta iyada ku soo wareego ilaa inta lasoo daweynayo, wadawada Ilaahay baa bixiya, laakiin dhakhaatiirtaasi ay wax ka qabanayaan. Maalinta Hargeysa ku soo noqdaan ayay eheladiisu nagala wareegeysaa. Marka waa adeeg dhammaystiran. Dhankeedaydana waxaa halkaas ka hadasay Dr. Fosi oo ka socotay ururka dhakhaatiirta caalamiga KPG, iyadoo si kooban uga warantay marxaladii kala duwanaa uu soo maray ururkani. On behalf of KPG as the medical provider, we shall work together with Takaful Africa team in serving the Somalis to seek treatment in KPG hospitals. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo soo dhaweeyay heshiiskan ay kala seexdeen shirkadda Takaful iyo ururka dhakhaatiirta caalamiga KPG. Runtii waan kugu faanaynaa Somalilanderska kalena waxaan leenahay de kolley khibradda iyo aqoonta waa laynaga horeeyaa, waynu higsanaynaa. Horumar kasta, talaabo kasta, Somaliland horumar bay u tahay. Muwaadinka fiicanna waa ka dalkiisa mar walba u fikira. Ugu dambeyntiina wuxuu wasiirku xadhigga ka jiray xafiiska cusub ay yeelan doonaan dhakhaatiirta caalamiga KPG. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.